wasaarada gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa ka hadashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagnaa garoonka diyaaradaha aadan cade kuwaas oo la xiriiray inuu dib u dhaca ku yimid qaar kamida muwaadiniinta soomaaliyeed oo doonayay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha aadan cade qoraal ka soo baxay wasaarada gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ka xun tahay dib udhaca ku yimid duulimaadyadii gudaha ee sida maalinlaha uga duuli jiray garoonka diyaaradahaadancade qorksobaxaywarawaxaeegayin wasaaraduay heshiis la gashay shirkadaha diyaaradaha kaasi oo ku saabsanaa wada shaqeynta wasaaradda iyo shirkadaha diyaaradaha si loo saxo khaladaadka ka dhaca shirkadaha diyaaradaha kuwaasi oo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya waxa ay sheegtay in arrimihii taagnaa si loo saxo wasaaraddu ay sameysay sistem casri ah sistemkaas oo faraya shirkadaha diyaaradaha in sistamka ay kusoo gudbiyaan nooca diyaarada y isticmaalayaan si loo xaqiijiyo in shirkadu ay haysato diyaarad badqabta oo rakaabka qaadi karta sidoo kalena loo xadido tirada tikidhada ay diyaarad walba qaadi karto sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in sistamka ay kusoo gudbiyaan xogta rakaabka ay qaadayaan si ay hay-adaha amnigu u hubiyaan ugu dambeyn qoraalka waxaa lagu yiri wasaaraddu waxaay u xaqiijinaysaa shacabka soomaaliyeed inay ka hortegi doonto wax kasta oo dib udhac u keeni kara safarkooda iyadoo wasaaraddu ay la xisaabtami doonto shirkadihii iyo shakhsiyaadkii sababta u ahaa dib u dhaca ku yimid duulimaadyadii sida maalinlaha uga bixi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho si kastaba aatee qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ayaa kusoo aadaya xilli maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde uu tegay ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre kaasi oo la kulmay shacabka soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay dib u dhaaca ku yimid duulimaadyadii sida maalinlaha kaga bixi jiray garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho iyadoo ra-iul wasaaruhu uu faray wasaaradda gaadiidka in shacabka soomaaliyeed loo fududeeyo duulimaadyada wiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier worlen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wolen adeega adeega